magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ina wasaaradda maaliyadda ee puntland shaqaalaheeda ayaa halkaasii tababar loogu qabtay waxaana mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda ee puntland ay ka sheegeen munaasabadaasi in wasaaradda iyo maamulkeeda dhinaca lacagaha uu marayo mid heer caalami ah warbixinta waxaa boosaaso ka soo diray wariyahayaga maxamed deeq cabdallah wasiirka wasaaradda maaliyadda faarax cali shire oo maanta si rasmi usoo xiraya tababar muddo 7 socday una socday qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee puntland ayaa ka sheegay halkaasi in wasaaradda maaliyadda tababaradan isdaba joogga loo qabtay ay xilligani joogto heer caalami ah oo ay ku shaqeynayso standardka ay ku shaqeeyaan maaliyadaha caalamka wasiirka ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay tababarkan la soo gabagabeynayo iyo waxa uu faa'iido u leeyahay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee loo tababaray programkan marka waxa weeyaan muxuu noo tahay inaga waynu brograamkan u daba joognaayo oo inoo tarayaada oo maatana hadda consultanty iyo maxaa ku rahlaayay hadda cid loo soo diray waxa weeyaan wuxuu inoo tarayaa idinku hadda inta aad joogteen oo 3-7 maalmood oo aad qaadanayseen duruusta waxaa ka faa'iideen ka horta dareema waa one case caseka labaad system dowladeed oo xisaabaad leh oo accountability leh oo procedure leh oo budgetkiisi iyo wixiisii saynu hadda inagu u samayno si ka duwan oo sida caalamku aqbala oo waxa caalamku sameeyaan buu ina taray docda kale wasiirka ayaa tilmaamay in heerka xisaabaadka puntland uu marayo mid caalamiya waxa aad iyo aad maaragtay runtii ifarax gelinaya oo in badan oo idinka badan ifarax gelinaya inuu accounting cam ama accounty generalka xafiiskiisu uu noqdo maanta standard international u yimaado aad bay nafrax gelin waxa la sameeyo oo kasta iskama samaysa maana dad baa sameeya waxaa haya oo maintainganaya oo horumarkeeda iyo jiritaankeeda ku hayana waa dad dadkiina waa haynaa idinka wey mid kale ma soo iibinayno dad kale ma la doonayo cid kale maynu imaanayso wasiirka maaliyadda puntland faarax cali shire ayaa waxa uu sheegay in hay-adda tababarkan siisay horwadeennada wasaaradda maaliyadda puntland ay tahay hay-ad caalami ah oo la yidhaahdo EY islamarkaasina ay ka mid tahay 4 hay-adood oo caalamka ugu horreeya howlaha tababarka dhinaca macluumaadka la xidhiira maaliyadaha mid ka mid a tababar bixiyaasha oo ka socda EY ayaa sharaxay 3 ujeedo ee ugu waaweynaa ee tababarkani lagu qaatay so there are 3 main outputs from this document from this project We have the accounting policy and procedure manual. This is basically a document that stipulates a step-by-step process that will be followed in all the sections within all the departments within the Ministry of Finance. Tababarkan oo ka mid ah tababarada wasaaradda maaliyadda ay u sameeyeen howlwadeennadeeda si loo horumariyo maamulka xisaabaadka ee wasaaradda maaliyadda waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ka qaybgalayaashii tababarka iyo 9 xubnood oo laga xushay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda oo loo qaatay inay noqon doonaan tababar bixiyaal ayna soo xushay mas-uuliyiinta ka socday hay-adda EY maxamed deeq cabdallah TV-ga caalamiga somali channel boosaaso